xataa bahasha la dhaho qoratada xataasa halkaad ebir ka dhigaysa xayawaanka yar raacanaysa guriga sii gelaysa xataasa qorata ebir bay ka dhigaysaa xayawaanka yararka waxaas yarkaayo dhan insantiga ah bay cunaysaa taasaa guryaha ku jirta musqulaha ku jirta meel walba ayadaa maraysa waa qorato wataasa qorataa la dhahaa wataa bahashan ka baqo wataa bahashan ka baqo wataa halkaas taagan waxaasoo cayaana markii aragto waa soo ordaysaa waa cunaysaa midna waa kaa ordaysa midna maantoo dhan waa taagnaanaysa wataasa nabta ku haysa jamta ku haysa taasaana oga baqa inay jam iga siiso waraf iyo shimbire waraf soo haya maa milyoon daqan celis watana maarata meel taagan tahay ta halkaa maraysa banaankaasaan u jiifaa shandarabadaasaan ku dhex jiraa halkaasaan ka duubaya taasa ebir ka dhigaysa ebir ebir jam taa jamta ku haysa say wa cunaysa maarata jamtaasay ku haysa marka bahasha saa u cunaysa xayawaanka deesay tirada jam ebir bay ka dhigaysa waxaas ku imaanaya nalkoo dhan ayadaa cunaysa waa taasa bahasha aan ka baqo oo qoratada la dhaho oo markaa arka aan gariido waa bahashaa yarta dhaqan celis shandarabo dhexeedaan ka dhexadlaaya allahaana ku dhicin inaan kasoo baxo nalkakacunkaada taajka ahaa baa daaran marna wuu dama markaan ka baqana waa damiya nalka dhan say baalahaas yararkaa loo waayay iyadana waa la waayaya qorataa la dhahaa geygoo baa la dhahaa wataasa kuma dhimana gurigu waa cusub yahay jawaaba taqaanaaba dam mutaasa nabta ku haysa warafiyo shimbirihe warisma haya taasi aan iyo cunleedee taqaanaysa anagoo baqaayay ma oga intii calooshu la egtahay de waxa caloosheeda ka buuxo dhan waa baaladaas yararka oo meesha maraay de se fudax fudax mas caadiyad mada utaasa halkaasay gelaysaa dhow gurigaasa dhinaceeda ka gelaysaa marka waxaan ka baqo musqusheeda ku jirta waatana guriga banaankiisana joogta makara wax laysuma haayo saan oga baqo hadday og tahay eelaanba ma ay timaadeen ta halkaa ka madow marka asxaabay dhaqan celis waxaasoo yaryaroo bahalaa idinka soo horreeya caruuraha waddankaas ku dhasheena markay arkaan xasharaadkaas yarkaayse aqoonin bahaladaas aysan aqoday say cunayso ka sheekeey meelaha dhaqan celis baa loo keenaya waxaasaaba stress ku ridaya aragooda salaam ayaa asxaabay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu